حکومت سومالیلان ایام مرکز وجود رئیسی دقیق کل دوان گارسیسی داد که ای خسارت هوک سوگارین دب کی قبض ده حافظ دبرک عیاشا ناسا هبلود ای مقاله دهرگیسا دقیقاً ایا که کم نه هو یوسی داکل راشن کنوعی دیسی کل دوان و حنا راشن کسی گارسیسی های دو دیارگرو گافوین کدیبی عجای کیت کراشن کقرن که حال کای هوگان گارسیسی دولت دهوسه عاصمت دهرگیسا و حنا وجودین تحل کسی کادل قدومیها های دقیق حنتی که یبرک عیاشا سومالیلان هوک ورمی دقیقاً کل دوان ای سوگارسیان داد کند یرتا وحنو مهدقيا قدوميها هيدا مارين تافوين كا يكيد كراشيكا قران كا وشالي رونتي مركان لها اللي مركي باتشي بدر راشي وحنو هنو وجينينا ولا بقاري وراشينا بقول يو تدباتن يلحق ويش راشي كوت لبادا قاري مكينو سيدان وحن مر لبادو مهدقيا دوق الدقمدا وقرمت كي لبادو دار اسنا مانتا كاني وحن الى هي كعود سنة كبريا ان او ان او اسطوره dad ka wixii liiskooda ayno hayno ayaa isku jira sidan warar ku hayno dad ladan baa ku jira dadku sidoo kale baahi badan yaba loo kala raraya dhulka loo kala siinaya marka gudoomiye waxaan ka codsanaynaa dadkaas isku dulman in wixii daalimiin ay ku dhex jiraan ka saarno heed waliba wax oranaysa Nairobi baan u direynaa Nairobi waa meel kaareena kaga dhacday mushkilad naga haysato waxa muhiim ah markii hore inay kayd sameeystaan wax emergency leh ay sameeystaan oo ku tala galaan maalin walba wadabkii afraad maalin walba inta lagba naga qabsataa waxaan hay'adaha ugu baaqayna inay sameeystaan kaydkooda emergency-ga halkan ay ku tala galiyaan wixii lama filaynayo yimaada waxana sidoo kale halkaasii hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha hay'adda koorta gaafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka maayarka caasimadda Hargeysa gudoomiyaha gobolka Muroodijee iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland sidna laba gaari oo raashina oo ka kooban bariis qoyskiiba 40 kilo la siin doono 176 kiish oo bariisa oo la siin doono 176 qoys oo halkan dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay halkan u gaadhay waxa weeye dadka aan dadka ahayn ee dul degay waxa macal place ku nala joogan waxa la tiigsan doona maxkamad haday tan tahay haday tahay muxuu ahaa iyo naasa hablood 1 iyo naasa hablood 2 labadaba waxaan leeyahay dadka masaakiinta dadka yaan la dhibin yaan lagu dhex dhuuman hal nabad geliyo hadaan waxba loo tagayn baahida ugu badan ee haysata dadka gubtay ee aan weli la keenin in meesh ka dareensanahay waxa weey waa weelki wax lagu kaxsanayay weelki wax lagu cunayay waxaan leeyahay suuqyada intaas oo meeradood oo weel baayd ka fogan waa ma wax isku soo degdeg ka weydeen inaad hal hal distii u keentaan dadka hadii ganacsatadeena iyo dadkeena la danina ay ka qayb qaataan waynu dabooli karaynaa baahida dadkeena duqa caasimada waynu mahad celinayaa anoo madaxda qarankoo dhan u wada mahad celinayaa gaar ahaan kuwii gurmadka keenay waxaan leeyahay mudane gudoomiye dadkan waxay u egtay maadaama oo wax la yidhi toos tagi weyday geeri bay ogtahay maadaama oo ay tagi weyday gubashadu waxay u egtahay in dhibaato kale meesha ku jirto waxaan kaa codsanayaa sida aad ka dhawaajisay inaad u degdeg geliso sidii dadka meel cayiman oo wixii dambe naftooda lagu badbaadiyo aad uga qayb qaadan lahayd ama aad uga hawlgeli lahayd xariir maxamed koosaar star tv hargeysa